madaxweynaha dowladda turkiga rajab dayb erdogaan ayaa la rumaysan yahay inuu bixiyey amarka ah in heshiiska soomaaliya i turkiga si dhaqsale loo diyaariyo isagoo hagitaan ka siiyey wasaaradda difaaca qaranka iyo tan irmaha dibadda turkiga waxa uu xiriir dhow la leeyahay itoobiya si la mid ah soomaaliya telefishinka aljaziire ayaa abbaahiyey in heshiiska lagu diyaariyey laguna sexeixay muddo toban beri ah gudahooda xogo abni oo ka imaanaya gudaha ankar ayaa tilmaamaya in heshiiskan ayna keli ah soo dadejin arinta etoobiya iyo somalilan balse xiisadaha kale ee ka jira gobolka ay qayb ka tahay waxyaabaha soo dadajiyay heshiiskan saraakiil amnoo ankara jooga ayaa u sheegay aljaziira in haddii xootiyiintu gebi ahaanbaxihaan gacanka baabal mandab dhibaatooyinku ay aada usii xumaan karaan wadamada waaweynna waxaa laga yaabaa inay qaadaan tallaabooyin ay kaga hortagayaan xiisadaha kordhiya ee gobolka waxayna isku dayi doonaan inay gacanka guud ahaan gacanta ku dhigaan iyagoo gobolka faragelin rasmiga ku samaynaya taa oo ay taana, kaalaha, ya, Somalia, ya, ka dhalan karto xuduudo qariiradeed oo isbedela maangalnimada arrintaana meesha kama maqna ayay yidhaahdeen saraakiil amni oo turkiga aha heshiiska difaaciyo iskaashiga dhaqaalaha inta laga og yahay waxa uu dhigayaa in toban sano badaha soomaaliya ay ilaalin doonaan ciidamada dawladda turkiga waxaa kale uu dhigayaa ka faa'iidaysiga kheyraadka badda qorsheynta iyo hirgelinta howlgallada cirka dhulka iyo badda ee wadajirka ah haddii loo baahdo difaac la xidhiira ka faa'iidaysiga kheyraadkaas dhismaha maraakiibta iyo howlgelinta dekedaha samaynta habraacyada sharci ee laga maarmaanka ah midaynta sharciyada socdaalka badda ee labada dal qaadida tallaabooyin hal dhinacah iyo mid wadajir ah si loola dagaalamo dhammaan noocyada khatartae ka jira badda sida burcadbadeeda argagixisada kuluumaysiga sharci darada ah iyo sidoo kale tahriibinta ysiisyiis waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada in la furay asal akademic iskhuol oo ah akademiyad aad ka baran kartaan korsooyin waxbarasho oo taya sara leh korsooyinkaasi wax ay kala yihiin ow binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa foroks qaybtiisa binary options waa xirfad haddii aad barato waxweyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada hormarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan laguu barayo saddex luqadaha sida engilish ka sawaaxili iyo carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heersaraha lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada haddaba wixay faah-faahanaintaasi dheer booqo xarunta asal akademig iscuol oo ku taala magaalada muqdisho gaar ahaan suuq bacaad rugsan mool ama kawac teleefanada iyo imeylada shaashada ku qoran